الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. waxaan rabaa halkan inaan uga diro fariin kooban dhammaan walaalaha isticmaala qaybo ka mid ah oo badan baraha bulshada. Baraha bulshadu waa meel khayrna laga fidin karo, dhib iyo dembi iyo shar badanna laga samayn karo. Fariinteeda caawa waxay ku saabsan tahay ama aan halkan ka soo jeedinayaa waxay ku saabsan tahay fariimo badan oo isdaba joog ah qoraallo iyo cod u soo dhaca oo la xiriira arrimo diin ah iyo axaadiid iyo ballanqaadyo. waxaa jira fariimo been ah oo dadka aada loogu fidiyo. waxaan rabaa inaan ka hadlo laba nooc oo mid ay laba tahay. nooca koowaad aan rabo inaan ka hadlo waa fariimo badan oo qoraal idinku soo gaaraya oo laleeyahay waxa haddaad akhrida waxaasaad heli, aayad kursi haddaad akhrida waxaasaad heli, qurwalle inta haddaad akhrida waxaasaad heli, dikri haddaad akhrida waxaasaad heli, muddo intaa le gudaheed baad waxaad ku arki, haddaad samayn weyey fariintan fidi, haddaad fidin weyda dhibkaasaa kugu dhici, oo ballanqaadiyo oo sidaasoo badan oo been ah. arrimahaasi shaki badan waxaa laga qabaa inay ka dambeeyaan dad aan muslin ahayn. nuxurka iyo ujeeddaduna diinta dadka in laga shaki geliyo ay tahay. laba arrimoodba marka waa muhim inaad ku baraarugto. marka koowaad, waxaan la sheegaya waad heliyo kugu dhici laleeyahay waxba kama jiro. aayadna ma sheegin, xadiid nabi oo suganna ma sheegin. waa been ay dadku sheegeen, waa been la alifay oon sal iyo raadtoona lahayn. saa darteed ballanqaadyadani diinta ka mid maaha. sax aad kursi in la akhriyo fadli bay leeyahay tusaale ahaan, laakiin haddaad akhri weyda waxaasaa kugu dhici iyo haddaad intaa akhrida muddo intaa leeg baad wax ku helido been wey. qodobka labaad ee ku baraarugta ay tahay waa xumaanta ka dambaysa. haddii maanta ballanqaadka aad rumaysood arki weydo, mid labaad aad arki weydo, mid saddexaad arki weydo, mid shanaad arki weydo, mid tobnaad arki weydo, marka dambe waxaa iman diinta waxaanu ballanqaadaysee wada beentaa maxay tahay. diinta inaad ka shakida wey waxaa labaad imanaya. waana yoolka laga shakisan yahay hay-ada iyo shakhsiyaad iyo dad badanoo waxaa ka shaqaynaya inay hiigsanayaan. haddaba si khaldan yaan lagu raran. fariinta labaad aan raba inaan baraarujiya waxaa weeye maalmahan qof codkiisu aada isugu egyahay, isshabaho baa wuxuu soo diraa fariimo xambaarsan axaadiid nabi sal ly slam laakiin beena. aan laba fariimood ka soo qaato. waxaa laga yaabaa inaad ila aragteen aada iyadoo la isugu dirayo fariin odhanaysa nabi maxamed baa sal ly slam 4 jirkay ku jiradaan, 4 jirkay dumiyaan, 4 risiqay reebaan, 4 risiqay furaan, 4 wejigay nuuriyaan, 4 wejigay nuurkas ka qaadaan. taas waa been. nabi maxamed ma dhihin sal ly slam. waa dardaaranno dhakhaatiir bixiyeen. ibnulqayimna zaad almacaadka akhirkiisa ku sheegay. qaarkoodna niman dhakhaatiir oo griigii hore jalinios iyo rag lamid a bixiyoon muslim ba ahayn. taas nabigaa yidhi waa been, waxba kama jiro. isla fariintaa waxaa ku duuban in nabigu calayh isalaatu wasalaam uu yidhi saytuunku saliidda zaytuunku 7 cudur bay dawa ka tahay. waa been. nabigu ma dhihin sal ly slam. waxaa ka mid ah aadaanka ha la aamuso waxay aan la akhriin. nabi maxamed wuxuu yidhi haddaad aadaankoo socda wax akhrido shahaadada sakaraadku markuu qabto tawxiidka haleeli maysid. iyana waa been, waxba kama jiro. nabi maxamed baa hadli jiray, saxaabadaa hadli jiray oo sheekaysan jiray aadaankoo socda, sida muwata maalik laga wariyey. cumar markuu khudbaynayo fuulo mimbarka salaada la joojin jiray.